الحمد لله وكفى والصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أيها الأحبة في الله، نبينا صلى الله عليه وآله وسلم عليه مجر النبي إله صدري إلا هدوشر وحاكركي سحق أها وإله كواتشبيي إنو أمدي ستوصو وحي خير أوجي هاي إنو أجدغو وحي شر أوجي هاي أمدي إننا أمدا النبي صلى الله عليه وسلم عافيمات كذي فيوبيد إذا وحال يالي أول كذي اللي النبي صلى الله عليه وسلم صحابة سنة لايين عافيمات كأمد حلقا سواها ومدن آخر كذا وحا أصيب الضوء النبي صلى الله عليه وسلم وكل حتون بلايو هي مصائب أد إنكري دونتان والله يابي دونتان وقوتصون دونتان فتنة إيمان يسابو النبي صلى الله عليه وسلم مركزي مدبا مدى كدن بيسا أيا فضودين يسا تي هرا حلوس تي هرا فضود قلبة الدنبا سيدران فتنة إيمان إيسا مركزو مؤمن كو حولي يهيد تن ويتي هلاقي لهيد مركز شي فيد ميسا واتق إيسا وحي قلافته مركز قلافته توك لا إيمان إيسا مركزو مؤمن كو حولي يهيد تن ألا لهيد تن ويمدان كعين مدان كسمة بعين ومدان مركز شي فيد ميسا نبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم روحي تعل إن نار لقفقيه شننا لقليه وهو حمد الدون النواه نار إن لقدركيه شننا لقليه روحي تعل قيردها أتماد إساق الرميسا الله يمال انت آخر داد كان هؤلاء مادو وحاو تعليه إن إساق اللولي مادو ولو قضب وأساسه وفتن كالجبت بهذا لبضو دون معناه دو وحوي دين تقبصه أو كدك دين تو ولو قيبض قيبنا وحق ربك كالر نحية وإيمان صحة هي مبدأ صحة هي عقيدة صحة هي أخلاق صحة هي عبادة صحة إن ربك تبارك وتعالى كل تعامش قضب كلامنا حقوق المخلوق إن أدسك إلى ليش أو أذولا دقن تدت كسيدا أتعشى إن أديك كولا دقمان إن هذا كوحد جدبين إن هذا حوله هذا حق الركوع إن هذا عاين إن هذا أفلج الدين إن هذا دليل إن هذا دبوا جيسين لأن هذا جم ما تشعرين اللي جو جيست سكال هذه هذا الكلور دقو دت كوحد كسوق هذا نفط هذا كله هل ميزان يا هل بيك هل بيك قاعو هالنقضو واحدا رمين دتكم الربانة كده وحي وناجت تعيش هين دتكم الربانة كل تعامل سداسي واحد كجبت بعد يسافيتنكم مركي دعان بني آدم ككل نولي خلق جاين وحكا جاران ندي باتك جارو تنكلنا واحد كجبت بعد يسا دين تالي أساس كقوة هي إن الله مصه بعد كجبت بعد يسا والنبي جاءنا نشأ صلى الله عليه وآله وسلم في تنكو مال بمال كذا بيئين سيئة كان يان إلى قيامته كدعوة مركزته الدون كجب جبدي سأن كسر دواننا حال الضوا كسر دريسا في تنكون وسيئة كان يان مال بواحد الصبح والصبح إيمانية ووحنا قنشرنا أنا هين إلى قيامته مال أنت إيماني سو فتنة أبوين أدونك أي كرد عضو أولا قبوا يبا أدونك كوركيسي يدولك كوركيسي وحا شهاداني مالك أسي قيام ذو العيسى مالك بمالك كدن بيسان سيد رقنون قيام ذي وقتك كسيد رقنون فتنك وسيئة كان ينسيد النبي ينوشا سلامات ربي والسلام عليه إلى الرسول ينوشا صلى الله عليه وسلم إني قاري دونتو روح مؤمن كائنو صامر قبر واهر الله آسي روح واهر الله آسي أو أنتو قبرك كوجل جليميستو ويلاهدو الله محادو النقوي ذي الروح قبرك كوجله
wax kaloo haysta ma jiro, dayn ma haysato, culayska lama haysto, laakiin imtixaan iyo balaayaa jirta, diintiisiibu u baqay. Markaasuu wuxuu tamaninayaa, maxaad xilli hore u dhiman weyn, dadka qabrigan galay maxaad u noqon weyday intaanan balaayadan la kulmin, maxaad ula kulantay, maxaa xilli hore aad ugu oofsan waayey, heerkaasay gaadhaysaa. Nabigeenna wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam, adduunyadani dhammaan mayso, taniga tegina mayso, ilaa ruuxa diintiisa hayste ku sabrayaaye uu ka noqdo sidii ruux dhuxul dab ah gacanta ku hayo kale. Muddo intee leeg baad dhuxul dab ah hayn kartaa? Dhuxul dab ah muddo intee leeg baad gacanta ku hayn kartaa? Ma hayn karti. Dadkii diintooda iyo akhlaaqdooda iyo ilaashanayay tukacan baarlay noqonayaan, mujtamacii baa garab maraya, bulshadii baa khilaafaysa, caalamkii baa khilaafaya, culays baa fuulaya, ilaa diintii ay noqoto sida dhuxusha dabka, haddaad tuurtana diintii ka tagtay, mana hayn kartido, culays bay kugu tahay, dhuxul ma hayn karaysa. ilaa heerkaasay gaadhaysaa buu nabigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay u baahan tahay marka walaalayaal, raasamaal aan diin ahayn ma haysano. Raasamaalku waa diinteenna, raasamaalku waa akhlaaqdeenna, raasamaalku waa aakharadeenna, raasamaalku waa la kulanka Alle, raasamaalku waa janno, raasamaalku waa rida Alle, raasamaalku waa daawato wajiga Ilaahay aad daawato tabaaraka wa tacaala, raasamaalku waa inaad iimaan ku dhimato, cadaab qabriga ka badbaado, midka aakhare ka badbaado, ka weyn aad ka badbaado. Raasamaalku waa diin iyo aakhare, adduunyadiiyo dhaldhalaalkeeda ma aha. War seed iimaan ugu dhimataa, oo seed diintaada u haysataa, oo seed fitankan uga badbaadaa, oo see khaatamadu kuugu hagaagtaa, waa hammiga weyne ruuxa mu'minka ah meel walba iyo xilli walba haysta waya maanta. Seed khaatamo wanaagsan ugu dhimataa, fitankan uga badbaadaa. Wixii ina soo marayba tamaanta ina haysataa ka daran. Haddii nabiga geeridiisa wax yar kadib khilaaf dhacay, mu'miniintii islaayeen, khilaafkii halkaa ka soo bilowday, dhiigdii xaq darrada lagu daadinahay ilaa qiyaamadu ka imaanayso soconayo, qabiil qabiil iyo qabyaalad laysu laynayo, deegaan deegaan laysu laynayo, dhiiggii Ilaahay xarimay la daadinayo, dowlad dowlad iyo duweylaad iyo wax isticmaar iyo gaala sameeyeen laysu laynayo, muslimiintii kala jabeen, gaala ka faa'iidaysatay khayraadkoodii iyo dalalkoodii iyo diintoodii kulli ay gacanta ku hayso maamulanayso, fitanku way soo socdeen. Maanta ta ina haysata se wax ka daran ma jiro. Fitne ka weyn internet, fitne ka weyn adduunka ma soo marin. Inta la ogsoon yahay, inta la akhriyey, inta qur-aan ka warramay, inta sunnada nebigu ka warrantay, inta sijilliga taariikhda la akhriyey, fitne ka weyn internetka ma soo marin adduunka. Laanna waxa weye shabakadan waxaa gacanta ku haya shayaadiinta insiga iyo jinniga gacanta ku haya. Wixii jaanis u waayey bini aadamka inay gaadhaan baa jaanis waxay u heleen si fudud inay guryaha galaan, dhallinyarada gaadhaan, wiilasha gaadhaan, gabdhaha gaadhaan, hooyooyinka gaadhaan, meel walba dii iyo tuulo iyo magaalaba inay gaadhaan bay jaanis u heleen. Maxaa internetka dhex yaalla? Baraha bulshadu ku xidhiidho maxaa dhex yaalla? Social media maxaa dhex yaalla? 99% waa wax khayr aan ahayn. Khayrka ku jiraayi waa wax aad u yar. Jaanis baa loo helay bini aadamkii in la hanto. Maskaxdii dhallinyaradeenna waa la qabsaday, akhlaaqdoodii waa la fasaadiyey, caqiidadoodii waa loo tashaday, balaayaa u soo tashatay, iyaguna wacyi la'aan iyo aqoon la'aan waxay moodeen khayr Ilaahay u furay, nicmo soo korodhay, wanaag soo kordhay, sida baalalaydii bay ku daadanayaan, meel walbay gelayaan, magac kastoo soo kordho boqolaal iyo kumanyaal bay ugu daadanayaan. Markaasaa mid bakhtiyey, mid dhintay, mid dhaawaca, mid aan noolayn, mid akhlaaqdii luntay, aafo iyo balaayo. Aaway dhallinyaradii, aaway gabdhihii, aaway dhallinyaradii, lama hayo. Halkaasaa laga maamulaa. Gurigaaga ayagoo kuu dhex fadhiya loo tashaday oo loo taliyaa, gabdhahaagiiyo kuu xijaaban baa loo taliyaa,
wiilashaadii iyo guriga kuu joogaa loo taliyaa meelo kale laga maamulaa, maxaan ka ogsoonahay? maalinta dambe waxa weeye asagoo balaayo xambaarsan baad arkaysaa. War xaggeed ka qaadatay? War magaalada lagama aqoonin? War mujtamaca muslimka lagama aqoonin? macalimiin kaluu leeyahay? macalimiin kalaa ku furan, gaar ahaan da'yarta aan gaadhin bisaylka caqliga iyo bisaylka cilmiga iyo bisaylka waayo aragnimada aan gaadhin, ee waalidiintu intay moobeelada waaweyna smartka u iibiyeen, iPhone-nada u iibiyeen, gacanta ka geliyeen, internetka u fureen, kadibna ay yidhaahdeen badda iska ilaali, yaa bad baad ku dhex tuurtay, markaasa waxaa tidhi qoyaanka iska ilaali. War seebuu isu ilaalinaya adaa badda ku dhex tuuray? aafadii ugu weynayd baa maanta ina haysata. Laakiin waxaa musiibaa inaynaan fahansanayn oo inaan ku baraarugsanayn aaway dhallinyaradii cilmiga sharciga baranaysay, aaway dhallinyaradii iskuulladii iyo jaamacadaha dhiganayay, aaway dhallinyaradii shaqaysanayay, wax soo saarayay, iyo dadka anfacayay, baalkaasaa ina qabsaday. aaway hooyadii guriga maamulaysay, carruurta tarbiyaynaysay, guriga ka shaqaynaysay, waa la haystaa, balaaya kala haysata, balaayaa u tashanaysaa. intii guriga wada joogtay oo gurigu ka dhexeeyey labada odayga iyo xaaskii carruurta ahaa, meeshaa la wada fadhiyaa, laakiin mid walba channel khaasuu ku jiraa, mid walba qolo kaluu sheeko la wadaa, jilkoodaa wada jooga, laakiin waa la kala haystaa, qoloba qola haysata, qoloba qola haysata, oo warkood iyo sheekadoodu ku socotaa. meeshana waxa weye jirkiibaa wada jooga, aafo ka weyne inama haysato. ilaahay tabaaraka wa tacaala fitanka haynaga badbaadiyo. waxaa la doonayaa da'yarta muslimku inay ku baraarugto internet idinku ma lihidin, idinku maydan samaynin, caqiido wanaagsan looma samaynin, akhlaaq wanaagsan looma samaynin, mujtamac dhisan looma samaynin, qoys isku hagaagsan looma samaynin, dad aakhara u socda looma samaynin, dad ilaahay rumaysan iyo aakhara looma samaynin. waxaa loo sameeyey adduunkan in lagu kharimo, bini aadamkana shayaadiin loo hogaamiyo. seed uga badbaadi marka, seebaad boqolkiiba halka ku jira aad ugala bixi kartaa, sagaal iyo sagaashanka fitankee ku jirana uga badbaadi kartaa boqolkiiba. su'aal weyn waay, su'aal aad u weyn waay. taxadarkiina qaati, ilaahay ka baq, diinta ku dhaga, fitanka ka fogaada, ha raadsanina balaayo lama raadsado, ha raadsanina, ha gelina wixii idinka anfacaya oo aad u yar, meeshaad ka qaadan lahayd fahan haddaad ka maarmi waydo. laakiin mawaaqicdan aad kolba mid u guurayso, ood kolba mid daawanayso, ood kolba mid aadayso, waa diintaadii iyo aakharadaadii iyo adduunkaagii iyo jannadaadii iyo ilaahay la kulankiisii oo aad ku ciyaarayso weeye. cidaan adiga ahayna dhibi mayso. ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna xifdiyo, oo ilaahay tabaaraka wa tacaala diinta haynoo xifdiyo, oo caruurta allah inoo xifdiyo, oo awlaada allah inoo xifdiyo, oo guryaha allah inoo xifdiyo. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين، اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.